بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دتك أنا فير صداهية مرلا ما ماي بحثنا جاي كان هبوغ داي إمد ما أذكر أو معلومات دي هورين هسينك جود بي إمد يا مركي يسوع فرمين فرداي أو دتك ولا لو جي أتسي يسون درس دي يدد محسنين ما يبحكو جواب إن أتسي أو إمد ما أذكر إمد ماي بحه لي دت ولا على أو غرمدة oo dal idib bitrooga may bal ku qaaday xudura lagu qaaday may la jeeyay muqdisho ee isbitaal digfeer may la soo usuga ee caafimaad iyo in badan ee wal haku ku qobaday ee imad may baahtana mar kale dib usugaan ka nagaday magaalada xudura ee xarunta gobolka bakool waa gurigi usuga ee ku deganaayay ee imad shalay sidii hay geekama ee walow ee caafimaad ee wali tartiib tartiib caafimaad usuga una ernaa maana dabku usuga bay bataatanba ku caafimaad laakiin kan isaga aragaasano geekama ay buu ku bedelay un sidii hore waan usuba waydii doona ee axmedow ee hadhawaw bal mayn nin ku war biyaase ee bal xaalka hadda geek sidoo usuga ay alxamdulillaah dhamma la saaba erti hortu marka hore jirnaa eed eedan jirnaa geekana taa alxamdulillaah walaala hore waan gurmaday tolahaale sidoo horma iyo walaa dhaam alxamdulillaah tolkeen gurmadeen horta mahadsanin maadada koowaad alxamdulillaah may buwaa arshaa ka bahay walahay daaweeyey anta kooy guriga kooy la agnaata kulley walaa heri ad caafimaadka ay xaalka siiyad caafimaadka sidoo horma iyo alxamdulillaah sidee dhaam sidee dhaam geek alxamdulillaah intii ilaahay ka maaday ka hordhaan may ertay adamay dhabaay jiifka ay dhabaay ee muhun duran hamin iga jeeday ee anta koorka aha banaan ma moodan ilaahay tiitay ma isku bedeli yaa dhan bas bedeli hundur mahale koor ma insheena ana la muskula saada walaalay walaay yaraati fududaade barar ko isarnaay dhay alxamdulillaah sidi hordhaan maasha allah ee dadki walaalo oo muxsaneen tahay ee ahmed markii suugurjay dib hanka nagade dhaqaale iyo han dareen oo caafimaad iyo walu qoobaday ku baad may bahan jirtay lacagtii san argaasan waa 2,200 iyo $900 ee axmed ka wareejiyay axmed lacagtan dadkii walaalaha keen dar insha allah lacagtan la wareeg ee waana kulay walaay mahadnaqeen dhinacaw alxamdulillaah dhammaale boqolkii bool maasiin tolka tola hele walaala hele maasiin boqolkii boqol ka maade intii la ka maade markan salaam in email roogan ee walaalayaal siisan aragahay tan may buu ahaa ee lanka walaalkay oo dhaban ma eed muhiim ah intii la caawiyo lankaalmay sida axmed balanka kaalmay cidii oo may buu arantan galan ku jeesatay dhinaca walbaba yaani naga tooho may balana ilaahay aakhir miisaankiin seen ku kaba insha allah unoona may buu ee masuuliyadina saarnaayti gudinay tan una tageek may buu ahaa ee axmed tan markan intii boqni ee intii ro dhaqaalihiin uu maana uu sheegni caafimaad yeena suuno bugameel maroon walan ku ogaana ee unoona socona axmed may baawada daawooyinkii oo takhtarkii aan qoraya haysada ee intan yaalan ee isbitaalka degmada xudur takhaatiirtiisa oo markii horeba ee dadka axmed ee korontii soo lanqaadnaba caafimaad iyo bal la tacaalayo haayagna wili may buu ku war haayaan iyo galanta ka haayaan ee eedada mahadsantiin walaalayaal